Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu asxaabteyda qaaliga ah meel kasta adduunka aa ka joogtiin usoo dhawaada mar kale iyo video cusub videogan waa cashirkeeni saddexaad ee guri qurxinta insha allahu tacaalaa intaanan bilaabin waxaan rabaa inaan videogan sii shargareyso siduu u gaaro walaalaha kale ee raba inay bartaan guriga si loo qurxiyo laakiin aan aqoon meesha laga maro guriga si loo qurxiyo waxaa ka helaysaa youtube-ka asigoo badan oo luuqad kasta ku qoran laakiin badanaa haddaa u fiirsato cashiro ma ku jiraan laakiin waxaa ku jiro guri qurxsan oo diyaarsan oo laguu soo duubo laguu soo geliyey marka qofku wuxuu u baahan yahay gurigii qaabka iisa u sameyn lahaa in loo sharaxo ma ahana gurigii in la tuso qofka ma u baahno marka walaalaha insha allah cashiradeena hore haddaadan fiirsanin ku noqo fiidiyaasha way ku jiraan laba cashir la idin dhaaftay insha allah soo fiirfiiri maanta waxaan rabaa inaan caawa ka hadla caawaan joognaaye mood board waxa la dhahaayo mood boardka waxaa laga wadaa oo la isticmaalaan dadka guriga qurxiya oo afsiirsh waxaa la intiidra la dhahaa laakiin af soomaali waxaa lagu dhaha ma aqaan maba qabnaba anaga marka insha allah waxaan rabaa inaan ka hadlo taas marka waxaa jirta walaalahayga qaaliga waxaa isoo sheegay marka hore cashirkeena koowaad wuxuu ahaa waa inaa ogaataa adiga qofkaa tahay waxaa jeceshahay iyo dharka nooca jeceshahay oo guriga ku quruxsanaysid materiaalka ka nooca jeceshahay waxyaabahaasaan kasoo hadlay tii ku xigto waxay ahayd inaan ka hadlay waxay ahayd cashirkii labaad oo ahaa kalaradan ka hadlay kalada sida isugu aadinaysid iyo sida isugu soo baxayaan ka hadlay marka caawa waxaan rabaa intaadan guriga bilaabin geedka idin sheegaya moodboard waxa aad gacantaada ku sameysanayo waa haddaa rabta mararka qaar waxaa jira telefoonka in lagu sameyn karo page aa la gelaya markaas pagekaasa ku sameyn kartaa haddii kale waxaa u sameysanaysaa si life u sameysanaysaa waxaan ka wada alaabtii soo gadanaysaa baakad weyn aa keensanaysaa oo ku dhadhajinaysaa marka muxuu faa'iideeyaa geedka wuxuu faa'iideeyaa guriga markaa quruxsanaysid hadda adi nafsadaada qurxinaysid for example waxaa rabtaa inaad qolka jiifka inaad qurxisaa rabtaa marka qolka jiifka waxaa rabtaa maskaxdaada micnaa waa ka shaqaysiinaya moogtaa qolka jiifka rabta alale inaad quruxsatid nuucee ka dhiga laheyd qolka see ka dhigi laheyd asleedaa moogtaa marka waxaa saad okay qolkayga jiifka waxaan rabaa inaan ka dhigta sariirteeda dharkeeda iyo wixii dhan waxaan rabaa inaan cadaan ka dhigo waxaan rabaa inaan iisoo sheeg daahayga inaan cadaan ka dhigo amba aan ka dhigo jaalo ka dhigo amba cagaar ka dhigo waxaan rabaa do ilaahay guriga labo maxay aheeday laba geedo fiyooro amba wax kale inaan kor ku dhajiyo katiinado maa lahaa ma aqaan katiifado aan dhahay katiinad la iga dhahay katiifado amba tooflur da isulish taqaan tooflurka inaad ku dhigsato kor english ma aqaan sorry wax lagu dhaha ma aqaan ereygaas marka anaga soomaali markaa joogna katiifadan dhihi jirin wax darbiga lagu dhajiyo waaye isoo saxa insha allah haddaa qaldana haddaa soomaali ku taqaanid insha allah isoo qorankaa faa'iido marka geedahaas nooca ma fahmaysaa marka niyadaada ka samaysa moogtay waxaa adig ka qorsheynaysa waxaa qolkaa ka dhigan lahayd marka waxaa laga yaabaa mararka qaar markaa niyadaada ka qorsheysid alaabtii markaa soo gadato dharkii cadaanka ah sariirta lagu gulaayay daahi jaalaha ahaay kii waa darbiga ku dhajinaysa nuuci ahaay markaa soo gadato waxaa laga yaabaa oo sameeyay sidoo howlgalis waxaa laga yaabo inaad ku qanci weyso wax si kaa noqdaan amba labadii kale isku soo bixi waayana laga yaabaa marka kaan kuu sheegaya moodboardkan wuxuu kaa caawinayaa waxaa sameynaysaa haddaad awoodid waxaa sameyn kartaa dukaanka waxaa soo gadan kartaa waxaa tegi kartaa dharka lagu gado waa kasoo gadan kartaa waxyaabo yar oo proof ah la dhahaa oo tijaabo ah yar maro yar oo tijaabo ah kala yar oo tijaabo ah kana yar oo tijaabo ah waxyaabo soo qaadan kartaa waa isku dhaji kartaa waa fiirinay qaabka kusoo baxaan marka badanaa hadda waa wala casriyaada la noqday waxa waa adduunku horumar wax kasta internetka ka helay marka waxaa jira pagekaasaa galaysaa insha allah qofkii raba usoo diri doona beejka markaa gashid waxaa sameysay mid adig kuu qaase hadda tusaale ahaan sawirkaa meesha ka muuqdo qof haa sameeyey ma fahmaysaa muxuu tahay gurigeyga haddaan ka dhigi lahaa fadhiga cagaar ka dhigi lahaay oo fadhiga geeskiisa kursi yaroo jaalo geli lahaay sidoo kusoo bixi lahaa qofka marka moogta wuxuu isleeyahay alaabtii markaa soo gad amay khasaaro kugu dhacdaa marka wuxuu sameynayaa dhac wuxuu sameeyey qofkan meeshiioo gale idin sheegaaye beejkiioo gale canvas wax camal lahaa ma aqaa idin soo dira insha allah haddaa rabtiin marka qofku wuu gala meeshii wixii uu soo qaaday kuraasta nooca rabta haddii cadaanta hadda marka kuraas aan ka dhaafnay qolka jiifkan ka hadleynaye yaa isku qasinay qolka jiifka marka waxaa sameynaya sariir oo dhar cadaan saarayha soo gooyhay meelaa saaraysaa waxaa korka ku saaraysaa katiifadihii oo laba nooca rabta adi soo jaraysaa geeskaa ka saaraysaa daahi nooca saaraysaa waa isku fiirinaysaa haddii say rabta ay kuu noqdeen ee kalarada wixii isku soo baxeen maasha allah hooshaada galaysa way kuu fududaatay qorshe marka dejisa jadwalaa dejista marka
qaabkan saan loo sameynayo wuxuu aad iyo aad ugu fiican yahay dadka guriga oo ka shaqeeya. Hadda anoo kale waxaa laga yaabaa bilooyinka bacdi imtixaanka marka uu ii dhamaado guri qurxiska inaan shaqo ka bilaabo laga yaabo dukaamanka qaar amba aan privat u shaqeysto ani wax ii gooni aan ku shaqeeyo. Markaaseeti marka aan for example waxaa ii imaaday waa laga yaabaa gabar la dhahay Faadumo ay ii imaaday waxay tiri abaaye ma tahay waxaa rabaa inaan guriga ii qurxisto. Hay Faadumo ii waran barnaamij jeceshahay abaaye aan tusaalaan ka wadaa mogtahay waxay leedahay abaaye waxaan jeclahay saas iyo saas iyo saas waxaan jeclahay dhar noocaas ah waxaan jeclahay in guriga saan laga qurxiyo waxaan jeclahay saan laga qurxiyo. Haye bas waxaan leeyahay abaaye saas ma tahay wixii ka qornaa Faadumo waxay jeceshahay qornaa waxaan qornaa kalarada jeceshahay waxaan qornaa doo ilaahay kuriyo fadhiga leather ma jeceshahay muxuu marada ma jeceshahay kuma qorka ma jeceshahay waan qorahaa waxaan qornaa daaha dharka nooca jeceshahay waxaan qornaa doo ilaahay kuriyo barkimanka noocan galgal lahaay kalarkan ka dhigi lahaa barkimanka ii sheegaysa waxa weydiinaya TV kor lagu dhajiyo ma jeceshahay mas miiska waxa dhan markaa ka qorto gurigeyga aadaa gurigeyga markaa aado daara dukaamanka tagay waa soo qaadaa marka sawirkaad u jeedin oo kale xataa kalarada muujada afarta kalar labada cagaar iyo cadaanka iyo cadeyska la isku aadiyo kale qof aan rabo darbiga uu soo ka dhigto marka qofka waa soo qaaday kalaradaas amal sameynaysa darbiga kalarada ku meesha dhigaysa waxaa dhigaysaa iisoo sheeg fadhiga marka geeska dhigaysa wixii kale geeska dhigaysa kadib qofkii marka tusaysa marka ani abay Faadumo marka wixii aan ka qoray oo nooca jeceshay waxaan ka jeceshay aan ka qoray gurigeyga imaanaya hadday tabarteeda taa dukaanka tagay waxyaabo yar tijaawiriisa soo gadaha geed yar weyn soo qaadana baakad weyn oo ku dhadhajinaya bis abay Faadumo maalin dambe la kulmay geedkayga aan wata u tagay waxaan dhahay abay naqshadii iyo design-kii ay sheegtay saan raba inaan u qurxiyo si uu kugu yahay marka maalinta la kulmaayay Faadumo gurigeeda oo ii sharaxayay fadhigeeda fadhiga cabirkiisa ogaaday fadhiga meesha ka soo jeedinaya ogaaday TV darbiga doo saarna wax dhan waa ogaaday mogtahay marka guriga tagay aan guriga tagay laba maalin u baahanahay amba habeen bas wixii soo qorsheynaa dhag isku soo dhadhajinaya haddana waxaan galaa computer qaadana waxaan galaa page-ka idin sheegay page-ka markaan galo meesha idin sheegayaan gala meesha ka fudud marka inta dukaan tagi leedo soo gadi leedo jarjar leedo isku dhajin leedo kool ku dhajin leedo waxa ka fudud dukaanka tagaysa page-ka galaysa ciwaanka waxa gelinaysa sawiradaas mid meel ka soo qaad marka sawirada waxa jiro page waxa jiro walaalahay print ila amaleena hadaarta hataa Google ku qori kartaa fadhi oo cadaan ku qori kartaa waxaan adduunka abay waa la horumar waxna meesha ku jiraan waa soo bixinay waa jarjaraysaa jag page-ka gashaa ku dhadhajinaysaa dhac waxaa sameynaysaa computer-ka ku keetanaysaa computer-ka markaa ku keedsatid maalintii dambe abay Faadumo kulmaysid waa u maanaysaa adoo marka oo qorshaha ay wato hay waxa abay alaabtii waxa jecleed waa kana aniga design-kayga noocan waa leedahay marka adiga waxa ay sheegtay mugto dharkii waxa jeceshay ay sheegtay mugta aniga design-kayga qaabka u dhigay isa u dhiga ku tusay marka saan u soo baxeen markuu qoracsan tahay waay bis abaydi hadday ku qoracsan way sheegaysaa haddaysan ku qoracsan waxay leedahay kalarka ma ka helin bis kalarka noocaas igu bedel bis meeshii marka lagu hadlo maalin saddexaad marka meesha joogtiin abayda waxay ka soo hadlaysiin ku lacagta ku heshiisna ku hadlaysiin hadday alaabta soo gadanaysa u soo gadaysid dhac sidii marka hawshaada ku galaysa oo qof guriga ugu qurxinaysa adiga marka guriga qurxinaysidne saada idin sheegay qolka jiifka kale marka qurxinayso kale waxaa sameynaa inta adan suuqa tagno alaabti iyo dharki waxaan ka wada sariirta kala gelinayo bustaanka la gelinayo barkimaha daaha waxyaabaha inta soo gad katiifada darbiga guujin inta soo gad ubaxyada inta soo gadin maaragta baayo page-ka idin sheegay galaysa marka gashi page-ki meesha idin sheegay galaysiin page-kaas waa idin soo qoray qofkii rabo insha Allah comment-ga ugu soo qoro qofkii u baahan page-kaas u soo diraya hadoo ilaahay ku roon yahay sidii marka waxa sameynaysa adoo telefoonkaaga iska haysto marka qaar sariirta iska jiif habeenku isku hurdo iska raadina dhagalaa meesha dhac sawirada isku dhadhajin nooc aragti kalarka waxa qaabka aragti isku dhadhajinaysa waa fiirinaysa marka screenshot ka qaadanaysa amba sawirka telefoonka ku keysanaysa bis waa fiirinaysa marka fiirisid alla ilaahay waxa ku cajabiyeensa adiga niyad ku jirta ku noqoto marka la isku geeyo hadaa ku qanacdo markaas alxamdulillah in si la rawaas hadaa ku qanacdo waxa sameynaysa marka hawshaada galaysa hadaad ku qanacsaneen waxa sameynaysa maxay ahaydee waa naqanaysa markaas qaab kale u sameynaysa hadana marka insha Allah walaalahay qaaliga inay fahanteen rajeynaya hadaadan fahmin insha Allah igu soo qor hoos comment-iga waxaadan wixii su'aal qabtiin insha Allah haalin ahaa 10 waa idin ka soo daahiyay laakiin waxa
idinka codsanaya cashirka aniga intaa tabarteeda ahaan dadka waxa waaye wixii aqoontooda weela dhuntaa aniga intaa insha allah aqaano idin soo gudbinaya idinkan waxaa idinka rajeynaya inaad videoga sii share gareysaan dad kale soo u gaara insha allah waa mahadsantii walaalahayga qaaliga khayr iyo xaasku ogna caafimaad duu ilaah yiraah assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu